وhuman rights-ka xuquuqda asaasiga oo dhan halkan lagu qeexay waa waxyaalaha arrimaha bulshada iyo dan Soomaalinahay aan u baahannahay waxaana lagu qeexay diinta lagu qeexay quraanka iyo axaadiista ayaa lagu qeexay annagana waxaa noola sheegay waxaan dhahnay waddan waxaan nahay dhammaan muslimiin nahay diinta islaamka ku dhaqda horta inaan sidaa u fahno marka u horeysa marka haddaaba maxaa la dhihi jiray la leeyahay asaasi xuquuqda asaasiga diinta islaamka in aan ku dhaqmayno inaan horta iswaafajino waa midda koowaad oo aad iyo aad muhiim u tahay wax walba u noqota diintaas u noqota maxaa la dhihi jiray marjac qodobka 10aad ilaa 20aad noola soo jeedi sidii loo soo diyaariyay way fiican tahay laakiin waxaan soo jeedin lahay in asagoo dhan boodsa la israaciya laga soo qaada qodoba oo isla oo la dhahaa qodobadan qodobka 10aad ilaa 20aad waxaa lagu saleynayaa diinta islaamka iyo shuruucaha maxaa la dhihi jiray international normska waafaqsan markaa kadib la dhaha waxaa loo yeelayaa habraacyo iyo shuruuco kale oo baarlamaanka uu ka shaqeyni doono sidii faahfaahin dheeraad ay u dhaqangelin lahayn marka hadda halkan say u qoran tahay waxay uun la mid tahay shuruucyadii aan anaga baarlamaanka marin jirnay dastuur ahaan uma qorno marka in taa iyada bal dib loo fiiriyo mise loo dhaafo sidii ay ku qornaay dastuurka hore ku meel gaarka ahay sidii xildhibaanadii Fayza ay sheegtay kaas baa aad iyo aad uga toosnaa aniga markaan isla fiiriyay dhammaan jumla ahaan markaan u fiiriyay marka waxaa ficnaan lahayd in hab qaanuuni ah intii loo soo qoro kii hore siday ahaayeen hab qaanuuni ah loo qoro ereyada la saxa ereyada qaarkood sida hadda tusaale ahaan meesha muwaadiniinta leeyahay muwaadin laga dhiga meelaha qaarkood xukuumadda la isticmaalay dowlad laga dhiga ereyada la toosiyay oo hab qaanuuni ah loo soo qoro oo kii hore loo dhaafo marka intaas waa iska talo aan soo jeedin haddaan gudaha u gala waxaan ka bilaabi lahay qodobka 11aad waxaa la dhahay qodobka 11aad muwaadiniinta oo dhan alle muwaadinka meesha in muwaadin loo bedela waan isla fahnay oo dad xildhibaano badan ay sheegeen laakiin qofka aan muwaadinka ahayn muxuu noqonayaa asaga waa in idana lagu qeexaa qodobkaas 11aad sinaanta marka laga hadlayo muwaadiniintu waan qaada waan isla fahnay hadduu qofka muwaadin ahaan laakiin halkana nala joogo waddanka nala joogo sharci ku joogo asagana waa at least meesha in lagu qeexo way fiicnaan lahayd qodobka 11aad farqada 4aad iyadana aad baa looga hadlay oo dhahaysa qofna maqaamkiisa iyo maamuus uu u leeyahay awgeed uga baxsani kara la xisaabtan taasna aniga waxaan qabaa meesha in laga saaro xildhibaano badan hortii ka hadleen waxaa ku jira mugdi badanaa ku jira faahfaahin ay u baahnaanaysaa faahfaahintaas sidii doonaa la yeeli karaa haddaan lahaa lasii gala marka aniga waxaan soo jeedin lahay taas meesha in laga saaro qodobka 13aad xaqa nolosha farqada 3aad iyadana waxaa laga hadlay caruurta la soo saaraya iyadana waa aad baa looga hadlay anigana codkaygaan ku darsanayaa meesha iyada horta ma inaan isla qaadana abortionka inuu prohibited u yahay uu xaaraan yahay kadibna wixii hadday ku imaado xag caafimaad iyadana haddii wixii caafimaadka noloshii iyo qofka caafimaadkiisii isla waafajiyo sidii xildhibaanadii ugu horreeyeen ay sheegeen waa in aan guddi takhaatiir la dhihine hal takhtar oo khibrad u leh meesha iyada loo bedelaa oo la sheegaa midda labaad waa in iyadana la qeexaa abortionka laftigiisa qaybo kala duwan leh abortion oo maxaa la jiray dembi ku caafimaad mid ka dembiga laga qaybo kale usii kala baxaa threaten abortion ku la jira iyo abortionka caadiga oo la soo saaray marka kuwaasna in at least si fiican faahfaahin laga bixiyo oona loo dhaafay in xeer lagu soo saaraya ama sharci lagu soo saaraya la meesha iyada at least in isku soo celiyo ereyadaas isku toosiyo hab qaanuuni ee loo sameeyo la dhaha xeer ayaa lagu soo saaray aad ma santahay xildhibaan Umar Xaash wax yar aan rabay inaan ku darsada arrinta hal qodob qodobka 17aad
waxaa la sheegay qof walba wuxuu xor u yahay in uu ku dhaqmo diintiisa